waataa en heesa miiska noo saaran ibraamishka aanu ugu talagalnay bal mid noo soo qabo dhanki abwaanimada dhinaca ka soo gasha dhalintii hadeertaan fanka ku jirtay muqdisho joogta alcasal waxay u bixiyeen alcasal dawey soo maheen magaca alcasal waa magac carabiya laakiin waa malab aad iyo aad marka hore maxaa yeelay waliba aad bay geesha kiiyay magacaas qaabkuu kula baxay si wanaagsan waa jeclaysanayaaba dawey dhalinyarada ku dartayna hambalyaan leh waata markaana heestii quman ayaan idiin ciyaarina. Ka qaban